دواء. الحمد لله وين السوى مسيل وغاص. دولان جرسيو. هنيم يا مرحبا بسينا. معناك مرحبا بسينا. وحنا بالشدة الفا يعني كم ده هاي. مرك هيد وحدي بواحد من إنويس ولا. لنا عدوين كانوا يسكون في عنا وحدي مجر. بالله أنا مقعي وحلي رام محمد عبد علو وحنا هاي كام جيم من حرضن إفا أبرول كحرضن هاي. هذا السؤال شيء وسؤال في عن سؤال أي ودي شيء محمد هو ورن داو الآن وجرتي حل داو الآن يكجرتي هيركورس وجرتا حل لقى أيضا حوا عقبات أو هيركورس درستا جرتي ساد مقلي سيب أما أتكور قبتي بهيركورس وحال عضي إن حوا مسوق ما سوق لحيض وكد اللعي وحد جري مركا حل كل جورة الوجري حل كل جورة الوجري مركا أرنتا مركا على داود ويكلا قضي هر كروس نتوغل يحسابا يوحنا عاصي كوجرتي داود مركو ينقل قضي انا حتى انا هجي مانك حردا اما جي ليردا اما لي داسكي وحنو استاغنا ان ان مارتي داودي مارتي لهلو وحن لا هادلنا هر كروس مرحدا وحن لا هادلنا مخان كدحاي مهدي بان لا هادلي وحن لا هادلنا مخان كدحاي يو ان سي ار فيل اوفيس وحن لا هادلنا مخان كدحاي ان يو ان سي ار قضا او قابلسن دولت داود ان او قضاي او يو ان سي ار قضا عفمات او قابلسن مان لا هادلي marka wada hadal dheer baan yelanay waxa dhacday markii daawadii si toos ah loo soo fasaxo daawadii waxay imaatay isbuuc aan hadda aan ku jirno isbuucii kor ee daawada imaatay marka ay daawada imaatana anaga hadaanay reefa isbitaalka anaga ma qabo store weyn oo kayd ah oo daawada lagu kaydiyo daawadii waxa loo soo raraa oo inta badan ba ay keenan store hadda ku muuqdo ee weynika badan waad arkaysaa wax daawo tu iska faalaha saaran tu kartoomo ku jirto waad ku waad u joodaan dhahdaad ku arkaysa daawadi waa la keenay inta markii ay dhacday waxa jiray marka dad maartay propagandista oho maartay jacel in maartay hay'adda iyo bulshada isku hor keenan qolaha marka maxay ka istaagtay masajid propaganda sameeyeen waxay dhahayn daawo ma taalo warkii waan soo gaaray waan u yeernay waan soo qaadnay istaalka inaan keenno aan keenno stock waxa xaqiijinaysan in waxba ka jirin marka waxaan xaqiijinaynaa oo rabnaa in laftaada inaad ka qayb qaadato in her cross ay daawo waafi ahayso ayna leeyihiin dadka reef oo daawadan yaan xaqiijinaynaa maanta marka idinka hadda tihiin maamulkiina oo ku qanacsantay wax qabad her cross boqol kaba boqol waa jirtaa horta dhaqaale xuma caalamka oo dalba ka dilacay wuu jiraa ha noqoto her cross ha noqoto UNCR ha noqoto WFP usbuucan dhexays ana waxa yeeray WFP shirbeena la galeen waxay noo sheegeen in raashinkii iyo deeqii heli jireen ee qaxootiga u geen jireen uu yaraaday haddii dhaqaal xumaha uu iska jira oo caalamka odalbo ka jira laakiin waxaan hubaa oo xaqiiqo ah in her cross shaqadii ay haysay ee caafimaadkeeda daawada ay haysay inuu sidiis u soconay marka maxaa u baaqan lahayd bulshada gaar ahaan ama kasta iyo dadka laftooda iyaga laftooda daawada xilliga kala go'nayd ilaan admaamul baato walaa la tashad waad ogtay laakiin dadku ma ogo waxaan ugu baaqi lahaa dadka makasta ah ama dadka barabagaandada iyo sida xun dadku wax u sheegayo labada waxaan ugu baaqi lahaa ninka barabagaandistaha ah ee dadka fikirka xunka ee beenta ay u sheegay waxaan leeyahay kada mar waa ilaahay baa kula xisaabtami doona oo maal aan maanta ahayn ba xisaabta lagu weydiin doona mar kale dadkii baad kicinaysaa oo bulshadii iyo hay'addii iyo nidaamkii oo baas ka horkeynaysaa haysan security xumi iyo nabadgelyo noo abuurina aan leeyahay kaas kuwan kale ee bulshada ah ayagana waxaan leeyahay dadka beenta idin sheegahay ee barabagaandada wado warkooda ha raacina isbitaalka imaada daawada soo doonta say tahay daawada u qaata hadda aad waysaan oo aad aragtaan inay daawo isbitaalka jirin annaga oo mas'uuliyiinta aad doorateen ah noo soo gudbiya waan la xisaabtamaynaa waan ogaanaynaa maartay sababtay u dhacday in daawo aysan maartay helin marka waxaad leedahay dulqaad la muujiyo dulqaad badan hal la muujiyo hal la samro aan wada dadaalno kulligeen nabadda iyo iskuuridkan aan ka wada qayb qaadan.